السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال واقيب تيني سدحات يتحانها سغالكي كولان إردح مري أنباس الدور عويل علي دعالي إيا مدحوينيه هوري الصوماليا محمد سياد بره تاسي أو أنباس الدور عويل كغشيكي بوغيسا تاريخ درهاد راع صوماليات أنباس الدور عويل علي دعالي وحي قسيدو إنو مريسي إساقو أو مدحوين محمد سياد بره ليا شي كولان كي أفراد قيب تينا سدحات وحي كبلا عميسا كولان كي شناد inagoo qaybtan ku soo qaadan doona kulanka shanaad iyo kalixaad ee dhexmaray madaxweyne maxamed siyaad barre iyo ambassador awil cali ducale ee uu awil qisadeeda inoo waramay waxana qaybtan ku bilaabmaysa sidan bishii september 1947kii aniga iyo wafti aan la socday waxaanu ka soo laabanay safar aanu ku tagnay wadanka mosambik oo ay nagu casuumeen madaxdi frelimo ee ismaamul hoosaadka dawladda portugiisku siisay wadankaasi mosambik waxaanu nimid magaalada muqdisho kadibna waxaan anigu u amba baxay si aan u soo booqdo hooyadii oo aanan muddo arag toddobaad ayaan hargeysa joogay kadibna muqdisho ayaan ku sii hakaday ka hor intii aanan Nairobi ku laaban waxaan salaan ugu tagay madaxweyne maxamed siyaad barre waxaan u sheegay inaan hargeysa gaaray si aan u booqdo hooyadii kadibna waxaan dhexmartay aniga iyo maxamed siyaad barre sheekadan maxamed siyaad barre wuxuu yiri waxa la leeyahay isaaquu kacsan yahay maxay ka jiray arrinka aniga waxaan ugu jawaabay madaxweynaha isaaq kacsan hargeysa kumaan arag waxaan arkay dad ku mashquul ah ganacsigooda waxay ganacsatada aan la kulmay ka cabanayeen ninka madaxda ka ah wakaaladda ganacsiga Soomaaliyeed ee ENCE ama inchi loo yaqaan oo ganacsato gaar ah ku wareejiyay raashinka kuwaas oo u lacag ka qaato iyaguna qiimaha ay doonaan dadka kaga iibiya ninka magaciisa waxa la yiraahdaa Maxamed Yasiin Daboole way haboon tahay inaad ka soo bedesho magaalada Hargeysa ayaan ku iri Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inta uu aamusay qadir ayuu igu yiri alla qabay abaal ayuu igu leeyahay way igu adag tahay soo bedelkiisu inta markii uu madaxweynuhu igu yiri aniga oo awil ah waxaan ugu jawaabay abaalka uu daboole kugu leeyahay maxay tahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu igu jawaabay maalin kamid ah bishii January sanadkii 1996kii goor saacadu ahayd 3:00 subaxnimo ayaan baabuur aan wadanay dhiganay garoonka kubadda cagta Ekoonti Stadium baabuurka waxaanu dabada u gelinay albaabka weyn ama ganjeelada garoonka waxa igu wehelinayay socodkaasi Maxamed Cali Samatar Ismaaciil Cali Abukor iyo Axmed Saleeban Dafle wehebinka aanu go'aansanay in aanu qaadano mabda' ahanta wadaaga cilmiga ku dhisan waxa naga soo horjeeda oo wadada Lasereti noo dhaxaysa guriyo ay shaqaalaha sare ee dawladdu ku jiraan baabuur Land Rover ah oo si xawli ah u socda ayaa is hortaagay guryahaas midkood iyada oo aan laga furin gurigii ayuu baabuurkii soo kala wareejiyay oo xaggayga u soo dhaqaaqay waan wada yaabnay baabuurkii ayuu na soo agdhigtay kadibna waa uu na wada arkay wajiyadeedii wuxuu isla markiiba yiri ninkii gaariga saarnaa yaa yiri magaaladu waa nabad waxa waqtiga halkan dhigay taliyihii militariga iyo saraakiil sarsare wax sahlan ma aha qosol gariir ayaa arrintii nagu noqotay wax alla waxaan ugu jawaabno ayaanu garan weynay wuxuu noo sheegay in laga soo bedelay degmada Afmadow halkaas oo uu gudoomiye ka ahaa wuxuu kaloo noo sheegay inuu dacweeyay weheliye macalin oo ahaa wasiirka Gaashaandhiga sababta awgeedna loo soo bedelay daboole waxay aad isugu xidhnaayeen wasiirka daakhiliga Yasiin Nuur oo xubin culus ka ahaa xukuumadii Maxamed Ibrahim Ciigal waxaanu filaynay ayuu Maxamed Siyaad Barre in daboole uu subaxnimadiiba Yasiin Nuur u sheego halkii aanu xalay ku sugnayn ee uu nagu soo arkay taleefanka Yasiin Nuur ayaan sugay maalintii oo dhan wax taleefan ah ma aanu helin daboolena arintii cidna uma u sheegin ee afkiisa ayuu qabsaday oo iska haystay abaalkaasi weyn ayaan u hayaa daboole inkasta oo aanu khayr lahayn intaas markii uu Maxamed Siyaad Barre igu yiri ayaan aniguna ugu jawaabay hadaba meel kale oo aan hargeysa ahayn u bedel madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu igu jawaabay warar rasmi ah ayaan hayaa in isaaq kacsan yihiin kana soo horjeedaan hanti wadaaga ay dawladdu ku dhaqmayso aniga ayaa waxaan ugu jawaabay mudane madaxweyne isaa kursiga kuguma haysto dad kale ayaa kugu haysta waad ka warqabtaa in waqooyi calankii ay heleen 1906kii ay muqdisho keeneen saraakiil isaaq ah ayaa kula abaabulay afganbigii markii aad aamini weyday saraakiishii Confred waxay saraakiishaasi afganbiga kula wadeen iyada oo dalka uu raisul wasaare ka yahay nin isaaq ahi waxaan kaaga digayaa mudane madaxweyne inaad isaaq maagtid waxa u heelin doona nabsi adiguna waad ku jabi doontaa mudane madaxweyne intaas markii aan ku iri
مدحوين محمد سياد بري وهو يقولي بالباريتان دمبي ايان سمين دونا سيان ارنتن حقيقة دي دو او اقادو اي اولو وينو مركلي انتاس وحكو صعدو بعضي كوران كيشانات اي ان ليا شاي ايولي انباسدور عويل علي الدعالي مدحوين محمد سياد بري كوران كيجي لهاد انتاس مركو كيميد انباسدور عويل علي الدعالي حسوس قركيسن راد راع تاريخ صوماليات وحو ينو قد بنيا كوران لحاد او لقاتي مدحوين محمد سياد بري وحنو دعويل كورنيل احمد سليبان دفلي وحانو صاحب اهين laga soo bilaabo ilaa yaraantaydi dugsiga ayaa maalinna la wada qoray wuxuu kamid ahaa saraakiisha reer waqooyiga ahaa ee Ismaaciil Cali Abakur soo ururiyay markii ay isaga iyo Maxamed Siyaad Barre isku afkarteen in ay inqilaab sameeyaan waxa Axmed Saleeban Dafle laga soo bedelay magaalada Abdul Qadir ee u dhow Seelac Siyaad Barre wuxuu u dhiibay Axmed Saleeban Dafle sirdoonka militaryga Soomaaliya Axmed Saleeban maadaama aanu aqoon u lahayn saraakiisha Confred wuxuu soo urursaday saraakiil dhamaantood reer waqooyi ah waxa kale oo la oran kara in aanay saraakiisha Confred kalsooni ku qabin in ay hoos tagaan waxa uu sirkaal reer waqooyi ah madaxka yahay waxa jirtay in uu Axmed Saleeban Dafle dhowr sirkaal oo reer Confred ah ka codsaday in ay ku soo biiraan sirdoonka militaryga Soomaaliya balse dhamaantood way diideen oo way ka gaabsadeen waxa uu magaalada Muqdisho ku guursaday gabadh uu dhalay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Axmed Saleeban Dafle waxa uu ahaa nin degan dulqaad badan oo hadal xun aan qofna u qoorin wuxuu ahaa qof saaxiibtinimada qiimeeya oo aad u qiimo badan taasii waxay ku abuurtay madaxdi reer Confred laga bilaabo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in ciidanka nabad sugida ama NSS-tu ay noqdaan ciidanka anta reer waqooyiga ku jira saraakiisha Confred in ay ku biiraan uu Axmed Saleeban Dafle ka hortaagan yahay habeen bay jirtay uu Axmed Saleeban ila soo hadlay 12kii habeenimo waxaan subaxnimada u baxay magaalada Nairobi madaxweyne Maxamed Siyaad Barre maalinimadii ayaan si nabad galiyay marka uu danjire shaqadiisi ku noqonayo waxa caada ah in uu madaxweynaha si maro wixii talooyin ahna ka sii qaato Axmed Saleeban waxa uu igu yiri waxa bari nala horkeenaya kooxdi soo dhameysatay tababarkii dugsiga xalane waxa gudida madax ka ah General Maxamed Cali Samatar aniguna xubin ayaan ka ahay Saciid Cali Giir wuxuu ku jiraa liistada shaqaalaha uu General Gabiyow ku taliyay in ay ka caandid yihiin shaqadana laga saaro uma hadli karo oo waxa loo arkaa in aan beelnimo ugu heelinayo waa taqaana Saciid Cali Giir nin kabada ma aha marka shaqada laga saaro wuu caytami doonaa dabadeedna xabsiga ayaa loo taxaabi doonaa caawa u tag awilow madaxweynaha oo kala hadal waayo isaga ayuunba arintan wax ka qaban kara intaasi ayuu ii sheegay Axmed Saleeban waxa uu ahaa nin xishood badan oo afgaaban dhaqanka Soomaaliyeedna aad u xusuusan xil culus ayuu hayay General Maxamed Cali Samatar saaxiib ay ahaayeen haddana wuxuu iska dhowri jiray in loo arko in uu madaxda kale ugu xoog sheeganayo sodognimada madaxweynaha hase yeeshee markii dambe ee ay arrimuhu xumaadeen waxa uu sodogii ula saftay si aan kala hadlahayn Saciid Cali Giir waxaanu ku wada jirnay inqilaabkii dhicisoobay ee 1916kii aanu sameynay saaxiibna waanu ahayn isla markiiba waxaan u kacay madaxtooyadii waxaan abaaray oo aan u tagay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu dadka la kulmi jiray madaxweynuhu ilaa 4 subaxnimo habeenkaasi xogheyntii madaxweynaha oo loo oran jiray Cabdimadoobe waa u maqnaa waxa halkiisii fadhiyay Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo madax ka ahaa ciidanka ilaalada madaxweynaha waxa uu yeegay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kaligii geed hoos fadhiya Maxamed Siyaad Barre ayaa ila hadlay intii aanan anigu la hadal wuxuu igu yiri maxay ku soo celiyay soo inagii ismaac salaameyni waxaan ku yiri mudane madaxweyne waxa ay soo celisay arrin shakhsi ah madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu igu jawaabay waa maxay arrintaasi waxaan ku yiri mudane madaxweyne waxa jira sirgaal ka tirsanaa kacaankii kaaga ka horreeyay oo General Aadan Gabiyow doonayo inuu ku daro liiska shaqada laga eriyeeyo qaar ka mid ah shaqaalaha Maxamed Siyaad Barre ayaa labada indhood cara dirteed soo baxeen intuu sidaas ii soo eegay ayaa uu si carale iigu yidhi waa kii kacaanka kaayaga ka horreeyay aniga ayaa si degan waxaan u yidhi mudane madaxweyne waa kaayagii 1916kii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa hadalka qaatay waxa uu igu yidhi makiinii baydhsanaa ee dalka kala goynayay ayaa kacaan ahaa aniga ayaa ku yidhi mudane madaxweyne haddii uu inqilaabkaagu dhicisoobi lahaa isagana wuxuun baa lagu sheegi lahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu igu yidhi raali ahow niman dhalinyaro ahi wixii ay wadeen khayr unbaa ku jiray kulli arrinta aad u socotay ka hadal aniga ayaa hadalka qaatay waxaan ku yidhi
مدن مدحويني وحن كاعد سنية إن آد شنرال سمتر أمر سيسيد وسعيد علي جير ليسك إيريا لغا سارو وحن كلو كاعد سنية إن آد مدح تويدا شقه كسيسيد قل او سيحدنا آد كسيسيد مدحويني محمد سياد بره تلفون كي أجيالي أيو كرو قاضي وحن ويري شال سمتر سعيد علي جير كسار ليسك إيريا إيكو هوريالا مدح تويدا نوسو بدل intaas markii uu madaxweynuhu amar ku bixiyay aad baan u farxay waxaan ku yiri mudane madaxweyne arintii aan kuula imid sida aad iga aqbashay aad baan kuugu mahadnaqaya aniga oo faraxsan ayaan sidaas kaaga tagaya waxa uu Saciid Aligeer u magacaabay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii dambe agaasimaha waaxda urfaafinta ee madaxtooyada qol uu seexdana wuxuu ka siiyay madaxtooyada Soomaaliya bari dambe oo aan Nairobi ka imid waxa uu Maxamed Siyaad Barre igu yiri Saciid Aligeer aad ayuu ii anfacay hameen walba waxa uu soo hordhiga wixii maalinimadii adduunka oo dhan ka dhacay saaxiibayaal waxa intaas aan ku joojin doonaa qaybtii saddexaad ee tixaniheena kulamadii gaarka ahaa ee dhexmaray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo ambassador Awil Cali Ducale la soco kulamada dambe ee toddobaad sideedaad iyo sagaalaad tan iyo intii mowduuca aan mid la mid ku kulmayna assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh